marka qof saaxiibka ah ee 10 daqiiqo ka hor kugu dambeeyay hadalkiisa lagu soo sheegay asoo dhibaato ku jira ama kala asigoo dhaawacmay aniga dadka qaar waxaa lagu wacabay in dhaawac ahaan loo sheegay laakiin bilaal aan qofku ugu horeeyay soo wac waxuu i dhahay bilaal wuu dhintay hadda waxuu ka gaaray waa halkaas daankaas iyo halkaas laakiin hadduu caafimaad qaba qalliinku ka soo baxay insha allah qaar bay noqon koomayl buu ku jiraa bis cabduqaadir cali maxamuud oo loo yaqaano bilaal bulshaawi madaxweynaha iskiis isku magacaabay ee aaladda tiktoga ahna samafale ku caanbaxay inuu caawiyo bulshada soomaaliyeed ayaa xalay kooxo hubaysan waxa ay ku dhaawaceen mid ka mid a maqaayadaha lagu caweeyo ee caasimadda muqdisho dhaawiciisa waxaa lagu dabiibayaa waqtigan isbitaalka weyn ee digfer qalliin qaatay muddo 2 saac ayuu ka soo baxay xilligan oo ah 10-kii fiidnimo qaar ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow bilaal bulshaawi oo shabeelle la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xaaladiisa ay si aada u soo hagaagayso waqtigan xaaladdu way iska adag tahay marka qof saaxiibka ah ee 10 daqiiqo ka hor kugu dambeeyay hadalkiisa lagu soo sheegay asoo dhibaato ku jira ama kala asigoo dhaawacmay aniga dadka qaar waxaa lagu wacabay in dhaawac ahaan loo sheegay laakiin bilaal ani qofku ugu horeeyay soo wac waxuu i dhahay bilaal wuu dhintay bilaal inta aa ka aqaano waa nin fiican oo bulshada ku dhex jiro misdhaha ee bilaal maanta dhinacyaal kala duwan aanbasdhibaatooyin kala duwan aa loo geysanaa misdhahaye dhalinyarada social media qofkii iigu dhow ee saaxiibkayga rasmiga ee waaye wallaahi ilaa hadda ma xaqiijin karno waxa ay tahay ilaanaha amniga ilaa haddana war sugan oo alla ileeya qofkaas iyo qofkaasi ahayd oona dhihi karo ma noo sheegin laakiin waxaa aad ugu faraxsannahay waxaa dhihi karaa caawiyihii samafalihii maanta waxaa garabkiisa istaagay ducadi because bilaal meesha lala rabay iyo meeshii xabadda ugu dhacday iyo siday ay xaaladda la rabeen dadkaas waxay doondaanba ha ahaadaane iyo maanta meesha uu taagan yahay ummadda soomaaliyeed ducadeeda waa isdhig hadda waxyar ka horaa qaliin labaada qaliinaa la geliyey oo aa maanta oo dhan u taagneenay qaliinka hadda ICU waa laga soo bixiyey wuu fiican yahay xaaladiisa koomo kuma jiro alxamdulilah koomana ma gelin bilaal haddaa markii aa koob oo aa imaano isbitaalka 3 saac bar 4 saac markii aa joogna isbitaalka xalay ilaa haddaa taagannahay ilaa xalay ilaa hadda haddaaya ugu dambeysa markii la gelinaayo qaliilka oo la gelinayo caadi unuu sheekeysana waa fiicana alxamdulilah wax walba ilaahay qadarkiisa waay yaana la oynin yaana wax la sameynin yaana hala hadlin uu dhahay horta aniga social media ku jirnaa dhallinyaraana nahay social media ninbab dhinac ha u qaato laakiin annaga social media ahaan aanba dhallinyaro ahaan dhallinyarada soomaaliyeed waxaa leeyahay hal isku duubnaado garabkan halisiyay because maanta aniga bilaal wuxuu baxsaday social media tiktok markii la keenay madaxweynaha tiktok oo baxsaday madaxweynaha tiktoka maanta waxaas dhihi karaa madaxweynaha soomaaliya wuu ka weynaa markii oo wuxuu soo gaaray amsi oo ahaada la dhahay maanta ilaa hadda dhaqaatiirta waxay naga cusoyeen in dadka banaanka loo bixiyo hallahaasna bulshaawinimadiisa iyo dhallinyarada oo ku dhex jiray eed bilaal misdhahayo qof loo beegsanaayo arrimo kala duwan because waa wiil dhallinyaro eh wiil oo yar waaye haddana bilaal ahaantiisa iyo muuqaalkiisa marka la fiiriyo bilaal wiil yar waaye social media ku jiro hallahaas dhallinyaradaraas caseer ilaaraas kamboni oo isku xiraayay marka waxaas leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed sida bilaal uu maanta yahay haddaa dhibaatooyinka iyo dhibaato iyo waxaan una geysa haddaa ka aamusano maalin walba waxaa dhici doonta qofaana wax loo heesan ambe ebele magaalada muqdisho waxaa ahayd nin kastoo hardowra amba qof kastoo soo baxo in maanta la beegsado markii hore lii soo sheegay aniga waxaan horta waan nahay qofka bini-aadamka qof kula socday oo aad wada socotay marka la yidhaha wax baa ku dhacay de qofka bini-aadamka uu nahaya laakiin hadda insha allah qeyr bay noqotay ilaa xalay markaan u nimid iyo iminkuwa kala fiicanta hadda qalliin buu galay saaladuu ka soo baxay in yaroo kooma ku jira laakiin wuu caafimaad qabaa waxaan leeyahay ummadda soomaaliya waxaan leeyahay meel kastay joogta waxaan leeyahay de qofkan waa qof walaalkiina oo baraha bulshada caan ku ah waxa aad garab uu baahayo keliya waa duco keliya qofka bini-aadamka waxaan leeyahay ummadda soomaliya markii sujuo faatixada isku soo mara inuu ninkaasi ilaahay ka kiciyo xanuunkaas uu dee qofkii ka kaca ilaahay ka dhigo ayaan leeyahay subxaana watacaala waxaan ku cabiri karaa dadku waxaa la yidhi waxaan ku cabiri karaa maantana waxaa la yidhi maantana xafladda aad dhigayso hadday tahay dhalashadaadii dee adduunyadu aa dhalaado beri waa dhimashadaad maogtay qofka bini-aadamka maalin buu dhashaa maalinna uu dhintaa dhibka qofka bini-aadamkaana intuu nool yahay dhib uu qorantay yaa dee shaydaanku ma dhib aan dhibaato iyo wax ku dhicin laakiin bini-aadamku uu qora waxaan leeyahay dhibaatoi ilxun ee baa kaa dhowro mar kastaba ayaan leeyahay waxaan ka aqaanaa anugu inta inta qofki aqaana waa aqaanaa asxaab aan nahay oo hargeysa wada joognay hargeysa noogeyd berigi dhoweyd waa nin dee bulshaawi ah oo dee ummadda iyo oo dee waxaan ku leeyahay qof kasta oo bini-aadan ah oo asagu
جعل إنه قرب سيو عدا وحو كقاري وهالكاس دان كاس يو هالكاس لكن هادو عاف مالقا وقالين كو كصبحي إن شاء الله قرب نقول كومير بكوتي لابس أرطا قولا دي سي اي دي دي وحي لادي وانضوات قالين لابيرا لكي قفكي دادكو وحي هاي إنو عيدان هاي إنو أها قولا دي كلا أهابا لا الله يعلم لكن وا قولا قد بتي لابي إن شاء الله قرب نقول صح وحي لسعودي إنا كان داوعه ee lugta kaga dhacday ah iyo gabar kale kursiga ku xigta fadhiday oo maanta nala joogtay oo wali sidii u qalqalsan ayadana intaas ma jirtay iyaga oo sheegay in Bilaal uu maray qaliimo kala duwan kaasi oo looga sameeyay ee halka ay xabadu ka haleeshay Bilaal Bulshaawi ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada kuwooda ay bulshada aadka ugu jecel yihiin ahana samafale dadka caawiya dhaawiciisa ayaana noqday mid bulshada Soomaaliyeed ay si aad ah u hadal hayaan. Safiic Ismaan Cabdulle, telefishinka Shabeelle, magaalada Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.